وزير وزارة قاديد كهرمرينتا جدادكا سوماليلاند cabdilaahi abokor cismaan ويساكا كولا لقاتين gudida joogtadaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa wasiirku uu gudidaasi uga warbixiyay muddada uu xilkaasi waayay wasaaraddaasi waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha uu qorsheysan wasiirku waxa uu tilmaamay in wadada isku xidhaysa magaalada Burcayso kala ceeri gaabo inay sanadkan soo gabagaboobi doonto waa ka wasiirku arrimahaasi ka hadlay qaybta jidadka waxay noo socdaa oo gabagabo ku dhaweey maka insha Allah oo jecelahay sanadka gudihiisa inuu naga dhamaado mashruuci jidka labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer waxa kale oo imika noo socdaa mashruuci weynaaye Barbar Corridor waxa kale oo noo socdaa mashruucan Hargeysa bypass oo loogu talagalay in samxadda iyo culayska magaalada laga dul qaado oo magaalada waqooyiga ka socda waxa daraasadeedii qaanta lagu hayaa wadada weyn ay isku xidhi doonto insha Allah Soomaaliland iyo Djibouti ee wadada Lawiicado Sayla Fardaha iyo Boorama waxa kale oo aanu qaan ka geysanaa wadooyin fara badan wadadka community-ga Soomaaliland ama dadka shacabweynaha Soomaaliland ay naga la qayb qaataan ee ka mid ah wadada Hargeysa Salaaxayna Guuxa wadada Hargeysa Balgubadle wadooyinka kale ay ka mid yihiin wadooyinka aan bar dhaweyto la wax ka qabanayo ah Laascaanood iyo Kalabayd wada kale oo wax lafteedu jirta aan wax ka qabanayo ka bilaabmaysa Woodwood Laascaanood waa ma gobolka Buuhoodle iyo isku xidhi doonta iyo gobolada kale ee gobolka Sool waxa kale oo jira wada ay lafteedu ka baxda Hargeysa ama la yiraahdo gabiilay Arabsiyo allay baday walafteedan sanadkan dhaweyd wax ka qabanay marka runtii wadooyinka waxaan u aragnaa inay yihiin horumarka dalka oo wado halka tagto horumar ba ka bilaama waxa kale oo qaadanay siyaasadda oranaysa in la sameeyo lagu dadaalo waxa loo yaqaan accessibility-ga ama in qof meeshii la gaari karo waxaan dareensanahay wadada aad dhamaystirin haddaad jidcadisto in wax badan noloshii dadka meesha ku nool ay ka qayb qaadanayso ana inta badan dhibaatada ugu weyn ee nahaysata ama si guud caalamku haysata aan dhowr jeer anigu aan ku dayay oo kana hadlay waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka bishii dhaweyd oo kaliya waxa naga dhintay 22 qof ayaa shilalka gaadiidka naga dhintay wax kale oo naga dhintay inta ay leeg ma jirto waxaanu isku daynay in la soo saaro wareegtooyin fara badan anagoo si waafaqsan xeerarka wadamarista lagu xadidayo rakaabka saayidka waxaan soo saarnay in la yareeyo gaadiidka qaar in laga joojiyo in gobolada ay kala gooshaan waxaan isku daynay in gaadiidka qaar oo gaadiidka ugu tirada badan la dalka laga joojiyo ugu mahadnaqaynaa hawsha uu wado 100% barwaaqo sooranna uu sheego wadooyin badan buu sheegay aynaan ogeynba meel walba wado ka keenay ماليد مالو كاكين دوني سيقول باوك يا إلهي مركا وسيروان كوما هاد نقينا لكن قالها بدان أو دويك ماذا عنو هي بس مالكا دون كاكين سادالي وأنت بما سي هاي ورتو أنت بدان وعدبو ودويك وحب هين لعقفر بدان أنت بدان ودمد أفريقيا وحكو هلان ودويك وديق أم بدين بكو هلان inagu ma nihiin dalaga oo sayahay deyn qaadan kara laakiin inta badan oo nasiib badan ahay wadooyinka aan dhisayno dhamaantood waxna wax laga maal galiyaa miisaaniyada qaranka waxana inta badan waxa ay nagu caawiyo wadamo aan saaxiibnahay iminka mashruuca korodhoorka qayb kamid ah waxa nagu caawiyay wadanka dawladda Imaaraadka qaybna dawladda Ingiriiska marka wax deyna oo aan wadooyin ku dhisnaa ma jirto marka waxaan wax ku helnaa waa deeq iyo miisaaniyada qaranka lacagtan ka helno ayaan wax ku dhisnaa waxa kale oo imika qayb ka ah bangiga horumarinta Afrika oo si galiftiisu laba mashruuc inaga caawinaya waxa kale oo jira saddex mashruuc oo kale oo isoo lacagtooda bixiyay iyada laftooda Afrika Roads oo isaga bangiga Afrika horumarinta Afrika laftiisu inaga qaadan marka runtii waxaan leeyahay inuu deyn ma qaadano laakiin waana deeq iyo isku tashi وحنا يرين عشرة نسكورونا نأخذ اسمه عمر عري الدعاء عمر شباش تلفزيون كبلشوا مقالات هرقيس قنمال إسلام إي فتوى مقبتها ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشرة ديني وأف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر محاكو دبي استعمال صمتهل سيادوه شد انترنت حواريس وسرايو محمد موقتها هنا تكو قوليسان كارتو أبالمرنا أي كمديهين قري دول يهديدا كلا أوقاليا سيدا موبايلو ماي فاي جيل عري دهب لعاق iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan